dadkayga jareerta meel walba aad joogtaan waxaan rabaa inaad bartaan qabiiladiinnii iyo isirkiinnii iyo meelahaad ka soo jeedeen. waxaad arkaysaa nin jareera oo haddaad tiraada yaa tahay ku dhaha ee jambaluula ah deegaan magaciisa waa. waxaad arkaysaa nin jareero yaa tahay haddii la dhaho dhagax magaciisa kuu sheeganay. yacni waxaa marka hore lagaa dhaadhiciyey inaad tahay jufo jareer la yidhaahdo. jufo waxaan ka wadaa haweeye markaad tira hadda aniga gasaraana haddaan idhaahdo anigii abgaal waa simannahay ninka abgaalka suu u qoslaa inuu dhintaa laga yaaba ma aaminsan. wuxuu ku leeyahay anoo sagaal oday ah anigaba lix odayaanahay gasaraa lay dhahaa lix odayaana la midaanahay may laakiin ma aaminsana isaga. waxaa ka dhaadhacsan kasoo tag abgaalnimo kasoo tag wacbuudhanna gey wacbuudhannimo ka tag maxamed muusena gey maxamed muusennimo ka tag laf maxamed muuse ka tirsan iyo aniga oo gasar ah wuxuu aaminsan yahay xitaa inaysan macquul ahayn inaan isu dhiganno. wuxuu ileeyahay ani maxamed muuse ah adigana jareeraata yacni belief firi waa waxa uu aaminay waa aniga tintaas iyo sankaasa waxaa layga dhigay qabiil. war weligiin ma aragtay nin jileec oo marka la dhaho yaa tahay ku dhaha ee jileecana ma arkaysid adiga markaa yaa tahay lagu dhaho jareeraan ah habki naga dhaafa marka lagu dhaho yaa tahay yaa tahay marka lagu dhaho number one sheeg qabiilka aad tahay sheeg. war aniga gasaraan ahay dhe waxaad tidhaahdaa garmagalaayaan ahay waxaad tidhaahdaa hintiraan ahay waxaad tidhaahdaa eylaan ahay waxaad tidhaahdaa kaboolaan ahay waxaad tidhaahdaa waaqbiyaan ahay waxaad tidhaahdaa mushunguliyaan ahay waxaad tidhaahdaa shambaraan ahay laakiin joojiya barta qabiilkiina barta isirkiinana barta. waxaa kalood barataan oo aad ogaataan dadka adduunyada ugu sarreeya ee ugu wanaagsan ee ugu laandheeraysan inaad idinku tihiin in dadka jareerta la cunsuriyeeyana innaga bis ma aha wax cilad innaga bisna haysata ma aha. annaga jareer markana la dhaho ani jareer waxaa u aqaanaa 54 dal marna 57 noqonaayo oo qaaradda afrika ku yaal dadka deggan ee timaha adag leh ee sanka weyna waxaan u aqaanaa jareer. haddii lay dhaho jareer sharaxaad ka bixi saciid cabdullaahi deni oo kale waxaan dhihi lahaa jareer waaye. haddii jareer sharaxaad ka bixi lay dhaho xildhibaan maxamed cumar dalxoo kale jareer waaye. laakiin haddii lay dhaho qabiiladooda maxay kala yihiin saciid cabdullaahi deni waxaan u aqaanaa inuu yahay nin daarood ah. xildhibaan maxamed cumar dalxana waxaan u aqaanaa inuu yahay nin hintira ah. laakiin uma aqaano in sheekada sida laydiin baray aad u qaadataan. waxaan rabaa xataa ana idinka caawin doona in badanaan wax daraaseeyey waxaan hayaa inta badan jareerta qof walba isirkiisa abtirkiisa iyo meeshuu galo waa hayaa iyo siduu u sheegan lahaa. laakiin naga dhaafa beentan ay walaalahan jilicna laqsiyeen ee ah inay innaga naga fiican yihiin ee ah inaan innaga hal jufannahay ee ah inaan waxba ahayn annaga wax waana. haddii iskuulo la galo fiiriya haddii jaamacado la galo dadka ugu wax fahanka badanaan nahay. jareer inay wax bartaan waa laga ilaaliyaa laakiin markuu soo baxo oo uu istaago ee wax barto wuxuu noqdaa la kariwaa. halalkeenna wax bartaana tusaale idinku ah xildhibaan maxamed cumar dalxa meel uu soo galay cid ka daba hadashaa ma jirto dadaana isaga jaamacadda la fadhiya wax la baranayay. yacni ilaahay wuxuuna siiyey memorais xifdin waxaan leenahay maskax awood u leh wixii ay qabato inay hayso. ninka jareerka ah ee injineerka ah wuxuu guriga dhisaa isagoo aan jaamacad u marin iskuulna u marin xifdinuu ku dhisaa. kan jaamacadda ka soo baxay ee jileeca ah ee lix sano soo qaatay ee takhasusaad laba sano kale ku daray 8 sano qaatay hadduu rabo master ka diyaariyey hadduu rabo PhD ka diyaariyey guriga uu dhiso waa dumaa ama waa lagu noqdaa ama meel uu dhisa haddana la dumiyaa haddana lagu noqdaa. laakiin kan jareerka nothing guri uu dhiso 3 qarni 4 qarni waa dhisnaanaya. sababtana waxay tahay xifdinta iyo fahanku alla na siiyey. dadka waan ka wanaagsannahay aan aqbalno inaan dadka ka wanaagsannahay yaynan yeelin inaan dadka u liidanno mid kalena aan qaadanno. walaalayaalow si wada jira xaqa inaga maqan aan u raadsanno samo sanka leertiisa kaleexo samaa soo socota wuxuu difaaci doonaa qadiyadiina insha allah. waa mahadsantihiin.